urur ka mid ah Afrika oo kulanka arkay shaaca xaaladda adag ee Soomaaliya ayaa ku baaqay muhiimadda koobad la siyaasi aan baqadida wadahadalada xalka loogu raadinayo ismariwaga siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya shirkan oo ku qabsamay aalada Zoomka ayaa golaha amniga nabad midowga markii hore wuxuu warbixin ka dhigay steergiga midowga Afrika oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya kaas oo ka hadlay arrimaha ugu dambeeyay Soomaaliya doorashada sidoo kale waxa kulankan qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo matalay dawladda federaalka kana hadlay doorka xukuumadda ee xarraadinta golaha ayaa ku baaqay dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada iyo sidoo kale saamilayda dalka inay mudnaanta siiyaan wadahadal loo dhan yahay si loo gaadho heshiis buuxa Bankole Adeyo oo ah gudoomiyaha golaha amniga nabadda midowga Afrika oo isna ka hadlay madasha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dadaalada socda gaar ahaan fududeynta wadahadalada dhexmara Soomaalida waxaan caddeeyay in guddida midowga Afrika ay diyaar u yihiin inay fududeeyaan wadahadal wax ku ool ah oo dhexmara dhinacyada Soomaalida si loogu gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee haatan jira ayuu yidhi Bankole Adeyo midowga Afrika qoraalkan marnaba kuma soo hadal qaadin go'aanka baarlamaanka ee muddo-kordhinta balse wuxuu ka mid ahaa ururadii ka hor imiday tallaabadaasi si kastaba ahaatee dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu booqasho ku tegay dalka Congo oo ka dalbaday madaxweynaha dalkaasi oo sidoo kale ah guddoomiyaha midowga Afrika inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida isku haya doorashooyinka maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaani star tv